maxkamadda gobolka u dal ciidamada booliska magaalada Borama iyo hay'adaha inta badan la shaqeynta la leh amniga gobolka u dal ayaa waxay maanta si wadajir ah u soo bandhigeen maandooriyaal tiro badan oo isugu jira khamri iyo xashiishada aad u tiro badan. Maandooriyahani ayaa lagu soo qaqabtay halgallo dhowr oo ciidanka booliska magaalada Borama ay sameeyeen. Xarunta maxkamadda gobolka u dal ayaa maanta waxaa si rasmi ah loogu gubay maandooriyahani oo muddooyinkii u dambeeyey si aad ugu soo badanayay magaalada Borama. Waxaana ugu horreyntiiba maandooriyahan ay ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Awdal Sheekh Maxamed Saawar iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal Aadan Geedi Barre waxayna fariin u direen bulshada. waxaas dalkeenna la soo geliyaa, bulshadeenna la dhex keenayaa, ummadda lagu baabiinayaa. waxa waa inaan dhar uga soo wada jeesano. waxaasaa dhalinyarteenna lagu baabiinayaa, muxuu xuduudda laga soo tallaabinayaa, khamr baashaasa la beeray, xashadaasa la beeray, oo muxuu waa wadarkiisa waa geedi, waa tibaal baashi la beeray weeyaan. dadkeenu inay baraarugsanaadaan oo waxa ay ogaadaan waxaani waxa uu yahay, oo dad baa u qaadanaya saliidun moogta saliidda madaxa. waa qof walba baad u soo qaatay inuu islaam saliidda madaxii buu sitaa. war baashaasi waa baashaa aad arkaysaan, dhanaan uga soo wada jeesano. booliiskaas habeen iyo maalin shaqeynaya lala shaqeeyo. baashaasi waa khatar weeyaan. dadkii lagu qaaday ee lagu helayna sharciga la mariyay dhammaantood, sharciga la mariyay xabsiyada ku jiraan, intaasan bulshada u sheegaynaa. dad baa ka garacsanaya oo keenaya, dad baa beeraya, xadkiibaa intan inoo jiro inoo dhow, si dhib yar baa laynoogu soo gelinaya oo laynoo keenaya. markaa in loo baraarugsanaado oo muxuu ahaa laga warhayo ayaa muhiim ah, oo markaa waxaa ummaddeena lagu fasaadinayo, laga warhayo, lala socdo. booliisku saa guddoomiyuhu sheegay waa ay shaqaynayaan, khayr allah siiyo iyagaa markaa keenay. qofkii maxkamadda soo gaadhay sharcigaa la mariyaa, looma naxariisto, sharcigaa la mariyaa, waa la xukumay waxaasoo dhan dadkii lagu keenay, sharcigaa la wada mariyey. markaa qof si dhib yar uga baxaa ma jiro. intaasi kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay taliyaasha saldhigyada kala duwan ee magaalada Borama iyo sidoo kale hay'adaha wada shaqaynta la leh dhinaca amniga, waxayna ka dhawaajiyeen kolley. horta waxa weeyaan anagu booliis ahaan waxaanu leenahay inama nadcumukum lawajillahi laa nuridda minkum jazaa'an walaa shukuur. cid aan ilaahay ahayno uga muxuu ahaa fadhino, oo aan dar alle aan muxuu ahaa aan uga fadhino inay noo mahadnaqaan ama wax kale inoogeystaan, ilaahay mooyaane cid kale ma jirto. ilaahay agtiisaanu dhiganaynaa habeen iyo maalintaan soconno. qaar baa weli wax kale sii sheega, kuwaana iyaga u taalla, iyaga ayaa u taalla. laakiin annagu daralaan nuu soo qabannay, daralaan nuu wadnaa, daralaan nuu gubaynaa, daralaan nuu shaqaynaa. dhammaan dadkana waxay ku jiraan iminka jeelashay ku jiraan. waxaan kaloo dadweynaha si sharaf loogu codsanaynaa, waxani waa waajib dadka wada saaran. in gooniya ma saarna, ciidankoo kaliya ma saarna, waa waxayna wada saaran oo dhibaatadaasi nin kasta aqalkiisa ugu imanaysaa. dadweynaha waxa loo baahan yahay inay isha ka eegaan, waxaan ay bartaan oo wax alla wixii wada ay bay booliska markaaba booliska soo gaarsiiyaan oo yidhaahdaan dhibtaasaan arkaynaa. laakiin qofka hadduu qariyo isna uu la qabaa dambiilun weeyaan. waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaya telefishanka caalamiga Star TV, Borama.